عدوونو كوتشابي والمغلين إن بدل إن ملاها بنك الشيريان مش كذاب يقلديسي كواحد كذابين تها الأول ببين بيشيري ترين ومدنا بين بيوشيري ترين بقول بدن بالغة سوي جديد بالغة قبتي قابا بدن بالغة قبصلي واحد شجعان بين ولي ود ب كوفيت بان قبصلي إيو كم بان قبصلي إيو ساعات بان قبصلي إيو وروح عس خيالي جاو بين تاي ومدة وشيء جيال وموسى كذا بيكو حساب البول اللي جي قالنا بين تاو مدة وذن وشيء كتير بين ديرو ضلعة ضلعة اسكروي كضلعة ما السوايا دي اللي هو باكو قبطي وربعين كبين تكداية بنا من الله نقول أورنت أنا سكون ما أدنى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن ما هذه لها باسكلا لما أنت أن هل كان أن ذكرها والله صعنوت وحن مغلي ورر الأشياء يو أن يقول أسن من لي عندي روان وقبرني بابا شيء ذا الشيء أنا ما قرني لكن هدي أود يوقف سنة يعني ملا سعر كده كده حشوكان أن وأنا أركسان وأنا قال لايف إذن كلا هذا يا وأنا إسلام يا دم ما وشوكا وأنا دقال دقال كنوا كتير بسم الله الرحمن الرحيم وحن لقص قلنا مقال الله سعر شلي واحد عيد شلي واحد عيد دقال الله وين dagaal la soo hayo guulo badan ka soo heeyay ee cadawguna ku jabay waan maqlaynay in badan inay meelaha washer gray washer gray warfugay warfugay shees ila ku qabta war daqada uga tuur cawaahay wax billaahay wax tolaahay inay gar adag markala ay ka dhacaysa gariyo kale oo adag gariyo kale oo adag inay garada ka dhacaysa war waxaan la hadlaya labada abroad ee aan is dhaabin Yesu bariya ha Yesu salka ek ek ee aad mudo mataanaha gel waba iska raacay benta iska raacay fulani wala iska raacay faata baqdi ya faata dugta iska raacay ba la hadlaya jamaahirtu SEC draawish waxay horo u cunayna ugu quraacdeero baqtigooda iyo qurugooda haddu ka dhareegtay oo waraabaha dhoodiyeed ka dhargay way aakhira u direen Cali Barre waad garanaysaa nokuvo waxay ku heejiyeen abdi bino onaha wara walahaa oo sacad muuse ayo muuse hantara muuse ruuxe muuse jayd in adeerkiisa ahaa ayay ku heejiyeen waxaa hirta dooxuma kaga baxsaday oo dhaawiciisii ilaa haddana faransiiska iyo lagu dhaweynaya yurub lagu dhaweynaya nuuc taari nuuc baasta macaare waa tanankii guud ee ciidamada waxa wax iyo salaaya maanta markii jabkaasi ku dhacay iyo qaar koob badan oo deesraakiir oo korneyle iyo waxaad ku yahay gaashaanlayaal iyo balaayil xeed akhri jirtay ayaa aakhira loo diray markii aakhira la idiin diray ee daily midkiina la waray ayaa waxaa doonateen mid argagixisa ahaad oo shabaab ahaad oo qawaarij ahaad oo faysal cabdi bootaal odhan jiray oo habar jecla oo buraha calmadow iyo galgala shabaabka ku jira argagixisa ku jira ka mid ah oo logistikada iyo hubka iyo qaraxyada iyo baaruudda iyo wax weeyaan baaruudda kaaraha oo la furfuray iyo baasukayaasha iyo budada iyo NTT-da iyo waxaas agagixisada u geyn jiray ayaad u yeeratay wuu ku xigayaa wax wallaahi wax billaahi wax tollaahi wuu ku xigayaa maxaa yeelay kuwa ka garada waa weynaa oo ka xaniyo weynaa sida daa'i isu qabe oo ka laandheere sheeganayay ayaa waraabaha loo dhigay oo baktiga loo dhigay oo ka yicunay wariyaan manadalkan fulay ah ee la wada yaqaano ayaa adala baxsanaya shaay sidoo hadlay inta mid naga nool yahay waa dagaalamayna inta mid naga nool yahay waa dagaalamayna isagoo saahirna weegaya waxa waxa adala baxsan ilaahay baad ku dhaariyay inta mid naga nool yahay dad maqashan nakuva waa meel lagu baayo lagu hoogay waan xaniyo all waan karti all aan strategy all aan logistic all aan tabar all senior military ani all la iska soo qabtay meel dadkii day hoggaaminay la laayay oo akhra loo diray dadna faysal cabdi bootaana u gal ayaa horta meesha jirta laakiin waxaan idiin sheegaya inuu ku xigi doono oo raaci doono oo waliba aanu isagoo wax weeyaa dhamaystiran oo wax weeyaa intuu kulul yahay inta jirkiisu kulul yahay aanu isoo sawiri doono waan ka ma garanaa saan idin oran doono ayaa iman doonta qodobkaasi waa qodobka war fogeeye war shasha ka tuura war daqada uga tudaabiin la jinay haytaa wanin ee daqada uga tuura habar jeclo horta ceer gaaba ma degtid
وحنا كبتهد صندقتنا كمالهد عيال قالوا وحنا ندقني وانا قال حكي سو قبل قبل شهر الله صار يضرب انا ندق ايغا وما صعده دولان كمنهن ابن وما هينو قبل ما يشرف انه هين لكن ابرج علي سناب واحد كدك تاجر ارق وتاريخ بدل له وتاريخها لسه له وعم بلايه له وعيبه له لكن وح والله وح بالله وحت الله وح كل دارنا هي إن كهبي كبل أبي دونا جر أرك أو أي أن كبل أبي دونا أن كعس بريسين دونا أن كفر دونا وعلى إرادة جر كله أو أرك أو دارو له ميكروفون هذا مسوي شيء دنيا سمع على هم مسوي شيء دنيا هاست كسي يا كل بيع يا هاست أقول يا هاست كسي ما نكون صار يا يان لجواي أبرج علي هذا اسكو صوتور الدبكة سلامات مت وعويل يروح أنا أنت قدامي أنا حكمت أنا هنتري أرى عرقا كتاب لا يكبر أي وهذا كور لقي ريان سمع عنه قرن أي وقاري لا عري حكمت وعي لحد أو سلم ما دوا أو اللي يقول ترى محقوق أحد ما قرر لقط مكحل أي يد عرقا عرقا بان هاي أصلا دي عرقا بان هاي بان باري حالي أراسي وكل بان قرن صاي تش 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 كجسي لكن واروح أنا دي شيء جيّا كرا وريان ما كل يدك الحكي سو وطين كا ويان انا مريا ويان وحب بريان لي ديك مكان يقد دو هلا وطين كا هلا يفرو ميل بارو السعدا كرا لك بارو السعدا كرا لك تيدي كرا كرا كفريا او ادك ادك ويا با كفريا حني شيغيا قال حكي سو وطين كا هلا يفرو اذنك اذنك ما سعدا وراي ميان ميان باش حسابتا قلطي عيل قابا وحنا لا دقن نيمك لا يدك الحكس أبرت شعراء قده هنو قلينا قرارك بان تقيا والله وبالله وطلاه وكفر يا واني قد ناقطي وكفر يا جماهير تقود وحنفر يا والغا كامر يا أنا وواعي لقد جماهير تتراوش أنا قد رسم كاميروني كان وحن قد جاهدين إستان قرارك ألف بي ما مقال السعدي يونس ما مقال قد حجس أبرت شعراء ما لك ما سواق السوء وعطين لقوك أنا بحي يا ها ها ساعي ها ساعي ها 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 وداو او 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 حسيده بلدين ديرا اذا الله حط لي انه مقراه ساي ابل باغيري كاسا يري كاسا يمشي وحو هي اون ذا سبوت اون ذا تيبل اف يدنسي يو جودنس وي وحينو وامر خاطيك نول يعطينا اف يدسي اون ذا تيبل جرنا ديرا بل او جواب لو خو يسوا جواب وربعينك بنت كدايه بنا نقول لها نقول أورنت أنا سكون مادنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن ما هذه لها باسكلا لما أنت أن هل كان أنا ذكرها والله صعنوت وحن مغلي ورر الأشياء جيو أن يقول أسن من هذا عند روان وقبرني بس هذا الشيء أنا ما قرني لكن هدي أود يوقف سني أن الله صعنوت كده كده حشوا كان أن وانا اركتم وانا قال لايف اذن كلا هذا يا وانا اسلام يا دما وا جوغا وانا ديال ديال كني كو جيره ما انو كو سغناي مغالدا لا سالود شلي وها دحايد شلي وها دحايد دغاله واوين دغالدا سو ايون غوله بدن كسو هيلني عدو غنو كو جوباي وان مقلين ان بدن ان ميلها بين كشيغيال مسكذايب يقلديسي كوخدي كذابينتها الاول با بين بي شيغي جيرين امدنا بين بي وشيغي جيرين guula badan baa laga soo hoyay gaadiid baa laga qabtay goobo badan baa laga qabsaday waxay sheegaan been waligood ba koofiyad baan qabsanay iyo gan baan qabanay iyo saacad baan qabsanay iyo war waxaas khayaaliga oo beenta ay umada u sheegayaan waa muuse kadaab iyo ku xisaa walba waa lagu yaqaan beenta umadoodana waa u sheegi jireen been kulan loolaan jireen haddana dagaal baa socda meelo badan oo hadda guul aan uga keenay waa jiraan وأنا صوبن ديجي دونا أيها يا وحيابي اللي جاك بتيبا كاسوعة ترى إنا يرى أو لحوح يستوى يضمك أركان ها
habraha habara wal yaabar jacma ka aragto ilaahay baa ku dhaartay bariyaha sa u garaac dhag dha dho pat wut patta du dha du dha muusig yalla xamay samaysa bariyahoodu samaya waa ana kun iyo sagaal boqol siddeetan isteed uu iska rogay naga dallacay waa laba cali isweydiin boqol albuu dayacay kumaan kun buu hadda dayacay dallacaya iska rogaynkiisa iyo baldowsariskiisa iyo cagafyadiisu wataa jenaraalinda yare yaa isgaadhay war fatada hala adkayo yaa ayuhal kaadibiin waxaa la yidhi kadaab nacaatullaaha kaadibiin kaadibiin ilaahay ka go-ay pen iyo probagada waxweye meelaha la jooga walaahi oo billaahi oo tallaahi ilaa laysaga soo kaceene waar hooy garyo kaloo adag baa furmaya qodobkaas waa qodobka waryaale dagaal aan caadi ahayn ayaa socda furimaha ka socda gooja cadde afkaa lagu qaatay gooja cadde dambe wax laga soo ridayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi saaka afka laga geliyey dhush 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 saaka lagu daatay waxa weeye sacda soo socda gooja cadde ayaynu ku qabananaa shir jira eg oo jamaahirtiidi kala soo hadlaysaaye u toog haya dagaalkiina waa socda shalay wataan meeshiin hal meel isugu keenay soo idma sheegin saaka afka waxa weeyaan looga galay afka looga galay oo laga siiyey oo laga siiyey oo baryaa laga siiyey oo dubada laga siiyey si jiraa istaraagish mar dhowbayd waxa weeyaan idinla soo wadaaga la soo deynaya qodobkaas qodobka waxay sameeyeen gurmado caynimo iyo ka yimi og ka yimi ayaa waxay damaceen inay debadakii laga qabsaday iyo saadku soo mari jiray meeshii inay difaacoodi xirtaan oo ay dib loo wareegaan waa ku jabeer ma ahaane ilaahay baa ku dhaartay sekaawa meydkoodii baa waran ilaa iyo waxa weeyaan canjiid ilaa ari cadday ilaa iyo goori wixii ka sokeeyey ayaa tabaska laga dhigay waxay damceen inta xagga gooja cadde lagu maqayay inay xagga gurmad kale u ka yimaado dadna yaadaan waxaanu qabsanay haddana magaalada dhow urdadii anaga haysano oo xeeradii guuldayaashii xaggaban magaalada ka soo galay sheeka noocaas ina dhaha dhac markii wadda sirdoonka ogaaday markiiba ciidan laba guutaa la geliyey baxsadkoodii iyo kale cararkoodii waa la yaalay shirkad la yaasoowaxaweeyaan sool bawa shaqaale waxa weeyaan biratuulayn usii jiidayo layna sii jiidayey ayay afduubteen inna lilaahi wa ina ilayhi raajicuun war wuxuu xishood darana war wuxuu ceeb u dhaweyna reer miyi bay afduubanayaan isaaqow habara wal iyo habar jecel baa la hadlaya iyo waxa ay ku xidhateen arabkiina iyo ayuubkiina iyo waxa weeye qasigiina la hadlayaanu waxa weeyaan reer miyigiina afduubta isku sawira dadka shaqaalaha ahaye arrimaha bulshada ka shaqeeya waxa weeyaan ama waxa weeyaan goobaha waxa weeyaan dadweynaha ka shaqeeya afduubta isku sawira markaad isku sawirtaan xariiq ma gaarsiin kartaan oo waa la iska jarayaaye adeer waa la wada joogaa ceelka waa la wada joogaaye reer miyi laftu daabuu leeyahay qolo koronto ka shaqeynaysa qolo birshacas ka shaqeynaysa qolo caafimaad iyo talaalsi dow meel walba waa la wada joogaaye isku sawira dabadeetana waa soo dayn doontaanoo idinku daguul bay idiin tahay in qof reer miyi aan isku sawiro maxabuus laga dhigo daguul bay idiin tahay ilaa maa hray ilaa abaada ku dhaaliya nimankaas halkaasay marayaan oo ilaahay iga sarreeya waana in tusaya oo bal daawada halkaasay la maraysaa waxaasa u guula waxaasay dadkoodii ku qarcinayaan macaabiis baanu qabanay waxa laga soo qabtay korontadii baanu hagaajinanay shirkada korontada sool bawa ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun qodobkaasina waa qodobkaas war fogeeya war daqada uga tuura